waxaan amaliyo u diraya dhamaan ed walba oo arintani taabanayso meel kasta ay joogto waxaan aad u soo dhaweynayaa doorashada la doortay Professor Yasiin Maxamuud Xiir Faratoon waan isleeyahay runtii waa nin marka ugu horeysa dalka Soomaaliland iyo ummadda reer Soomaaliland abaal ku leh marka labaadna Soomaaliland ay abaal ku leedahay oo ah macnaheedu inuu wax badan u soo shaqeeyay ummadda ilaa 1991 ilaa iyo maanta uu ummadda reer Soomaaliland u soo shaqeynayay isaguna magac iyo sharaf iyo karaamo ummadda reer Soomaaliland leedahay huwana markasta darajooyinka noocay doonto oo fara badan baa soo qabta marka waa gacmo isdhaafay sharafta kursiga ama wasiir ha noqoto ama jagooyin waaweyn oo kale ha noqoto ama guddoomiye baarlamaan ha noqoto sharafta kursiga ummadda reer Soomaaliland baa leh qofka kursiga fadhiyana waxaa looga baahan yahay inuu ummadda ugu shaqeeyo si hufan oo karti iyo mukhlisnimo iyo daacad waan isleedahay uu ku soo shaqeeyo wuuna ku shaqeyn doonaa inta aan ugu hambalyeynaya ummadda reer Soomaaliland waa sidaa waan wax gashaday dadka dadkuna wax gashadeen sababtoo ah haddii qofku beel uusan waxba meel uu wax gashada hadduusan ahayn dee meel wax laga gashadaaba ma jirto marka magaca iyo karaamada iyo sharafta dadka loo shaqaynaya ee ummadda reer Soomaaliland ayaa leh laakiin waxaan qirayaa inuu intuu joogayna si daacad baa kula soo shaqeeyey haddana hambalyaan u dirayaa anigoo ku hadlaya magaca afka wasaaradda iyo afka xukuumadda labadaba waxaana isleeyahay waa nin wax ka qaban karaa shaqooyinka iyo dhibaha ka jira bariga wuxuu ka noqon karaa hormuud iyadoo uu aanu la wada shaqayn doono insha allah qaar badan baa jeclaa inuu guuldaraysto qaar ka badana jeclaa inuu guuldaraysto waa qaar aan Soomaaliland u daneynin marka laga tago doonista qofka qof kasta oo taageeray iyo qof kasta oo qayb ka ahaa iyo cid kasta oo maskaxda iyo maankaba ku haysay waxaan leenahay Soomaaliland waa guuleystay hambalyo kii haatan u arkayay in cid kale kaga habboonayd ama aan doonayna waxaan oranaynaa soo leexo danta qaranku halkaasi ku jirtaa aad iyo aad baan idin salaamayaa looga biqi maayo golaha wakiiladu inuu noqdo hadduu guddoomiyahaasi yimid in goluhu insha allahu wuxuu noqonayaa gole lagu hago danta qaranka iyo danta ummadda reer Soomaaliland واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها